iyo baad saxaafada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu een jeedada ugu weyn oo saaka halkaan u nimi sida ka warqabtaan barito oo hadii la hayraa maalintiina oo bisha noofambar ee 13 waxa loo dareerayaa doorashada madaxtooyada jumhuuriyadda Soomaaliland ee ku tartamay asxaabta qaranku een sida kale ka warqabtaan warbaahin ahaan waxay laashalay hawsheeda dhamaan gobolada jumhuuriyadda Soomaaliland ka socotay sanaduuqdi qarway bixeen oo ilaashalay baa bixeen goobahoodii bay joogan wixii kalena saaka ayay la raraya een marka ilaa iyo hadana si nabadgelyo ay ku socotaa dhamaan dalku dibadda iyo gudaha saa u talaya ciidanka qaranka ku sheegay waa nabadgelyo mar walba Ilaahay ayaynu tala saaraana een waxaanu ugu baaqnaa shacabka reer Soomaaliland ciidamada qalabka sida kala duwan waxay heegan ugu jiraan oo diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabada iyo ka gudahaba waxaanan halkan idin ka sheegayaa shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa oo ugu baaqaya anoo ku hambalyeynaya doorashada ay horta u dareerayaan shacabka reer Soomaaliland sidii wanaagsanayd ee ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan waxa kale oo halkan ka bayaaminaya in safafka waa in la ilaaliyo nidaamkooda oo lala shaqeeya ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga cidii isku dayda inay safafka carqaladeyso waa dhalinyarada had iyo jeer dhalinyarada la hadlaya anigu waayo police baan unay taliyaasha kale xagga dhalinyaradan ugu xogaalsanay kooxaha dhalinyarada had iyo goor la rabshoolayaasha waxaan u sheegaynaa dhalinyaradaas inay iska ilaaliyaan ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladeeyaan safafka cidda fal noocaas ku kacda ciidamada qalabka sida iyagoo mida oo isku duuban waxay ka qaadayaan talaabo adag oo sharciga waafaqsan waxaana la horgeyn doonaa sharciga shacabka reer Soomaaliland sidii wanaagsaneed aan ugu baranay waxaan leeyahay nabad ku codeeya ciidamada la shaqeeya annana waa idin barbar taaganahay amaankiina gudaha waxyaalaha yaabeen ugu dhaweysa suuqa la geliyey waxaan leeyahay arrimahaas had iyo goor dee dad waa la xidhaa laakiin waxyaalaha la sheegayo suuqa la geliyey rumarkii ma jiraan een wixii jira ma qarinno waanu sheegnaa warbaahinta waa loo yeeraa in had iyo goorana xaqiiqada waa in loo soo doonaa cidda xogta haysa ee ma aha in waraan jirin dadka lagu khalqageliyo taana shacabka waanu sheegayaa inay saligooda nimaday ku hurdaan ku codeeyaan ku wanaajiyaan annaguna heegan buuxa ayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan galeen oo ay ku jiraan ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inoogu inagu gaarsiiyo nabadqabna inoogu dhameeyo ilaahay baa inuu tala saarananaa waxaa kaloo halkan madaxda ama musharaxiinta asxaabta qaranka uga soo jeedinaya iyagoo horena uga dhawaajiyo ka hadlay inay shacabka ku u sheegaan taageerayaashooda inay amaanka ilaaliyaan iyagoo horena u sheegay oo ay ciidamada la shaqeeyaan si wanaagsanna ay ku codeeyaan wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.